قارد ولی به عمل که قراحی به درآتید قصت می بسیبه حد قوم ولی به گرشدی قلا ولی به دقن که وحیدی ابوان سومالی دیله نحرستی چنها کورابی محمد تکال اسمان داوودیاش قیمها اشرفت ای قدرین تله و کسر دواده برنامه کنی معجزه این کمره هر دل که آینه کسر قانون تطبات کی با مر تلویزیون که عالمیه سوم نیوز تی وی وحیدی سو تبینی آنیگو آه اینجینر محمد ورسمه اکبه کسر دواده داو شو عن برنامه کی معجزه مرها دل وحين أجنها إن إلها قادر كأه وقرنب ملك أبوري قلب ملك قيدي هو أستي ونقيب سمان قيسس إلا قارضه وحيابها إله سبحانه وتعالى وكقر هي كونك دشي سو حكم ده سدا وكلا قوبي ونقربي للك وحيابها مجزدة كلا وحكم ده نوعية أباحة نوعية بن آدمك يوحيابك لا أفر بدن وين هلكم كسوكو بكرين وحين أجنها إن قاركود كنول يهين dul aad u qabow oo xaraarada qabowgu gaadheyso ilaa 100 degree centigrade oo taban ah halka qaar kale ku nool yihiin dul kulul oo xaraaradu aad u sareeyso oo gaadheyso ilaa 40 degree centigrade oo taban ah waxaynu ognahay in qaar badan ku nool yihiin dul joogis aad u hooseeyo oo ka hooseeyo ilaa heerka badda halka qaar kale ku nool yihiin dul joogis aad u sareeyo haddana tusaale u soo qaadano dalkeena gobolka sanaag waa gobol joogisa aad u sareeyo hagaag waxaynu ognahay in qaar badan ku dul nool yihiin biyaha dushooda sida badaha waaweyn bal haddaba barnaamijkeena mucjisooyinka meeraha dhulka aynu toddobaadkan ku soo qaadano jasiiradaha dushiisa ku yaalla qaar ka mid ah oo la yidhaahdo silsilada jasiiradda macronesia kuwa ka mid ah oo la yidhaahdo cape verdean island Cape Verde Island waa koox jasiirada ah oo ka kooban 10 jasiiradood iyo 5 aad u yaryar oo jasiirada ah waana jamhuuriyadda loo yaqaan Cape Verde waxayna ku taalaa bartamaha badweynta Atlantic waana waddan ka mid ah qaaradda Afrika juquraafi ahaan waxay dhacdaa dhigta marta 16 digrii oo waqooyi ah waxayna qooriga xeebta Senegal ka soo go'an tahay qiyaastii in dhan 625 kilometer waana meesha ugu dhow ee laga cabiray waana halka la yidhaahdo dhibicda ugu galbeedsan qaaradda Afrika inta beriga ah caasimadda dalku waa Baray oo ku taala jasiiradda Santiago oo ku beegan dhanka koonfureed ee jasiiradda Cape Verde tirada dadku waa 500,000 ama 500,000 bedkiisu waa 4,300 kilomitir oo laba jibaaran oo u dhigma 1,577 mayl oo laba jibaaran lacagta dalka waxaa la yidhaahdaa escudo Cape Verdean escudo diin ahaan 93% waa Roman Catholic 95% waa Protestant oo intuba yihiin diinta Masiixiga dhulka ugu jooga sareeya ee aanka ku tahay waxaa ka mid ah buurta Montefago oo ah 2,899 mitir oo u dhigma 9,218 feet kuna yaalla jasiiradda Fogo dhulka ugu hooseeya ee jasiiradahan waa Atlantic Ocean oo ah eber mitris oo u dhigma eber feet Cape Verde intii ka horreysay qarnigii 15aad may ahayn meel lagu nool yahay balse 1416-kii ayaa waxaa daah furay badmarinadii Portuguese-ka ah ee ka mid ahayeen Ribeira Grande, Diego Gomes iyo Antonio de Noli kuna habsadeen halkaana ka bilaabeen gumaysigoodii sidii ay caadeysteen reer galbeedku Cape Verde qarnigii 16aad iyo 17aad waxaa si xawli ah u koray dhanka ka ganacsiga dadka madow iyo waliba burcad badeedka reer galbeedka ah waxayna ku caan baxday xarunta suuqa ka ganacsiga dadka madow ee Atlantic amaba Transatlantic slavery ee ay ku hakato maraakiibta sideed dadka loo iibgeynayo waqooyiga Yurub iyo Amerika siyaasada tan iyo qarnigii 15aad 16aad ee ay reer galbeedku ku habsadeen qaaradda Afrika waxay Cape Verde dhaqdhaqaaq gobolnimo doon kula jirtay dowladda Portugiiska oo gumaysatay jasiiradahaas waxay si hadafkeedii gaadhay 5 July 1975-kii taas oo ah maalintii xornimadeeda hoggaaminta siyaasadeed ee Cape Verde waa hab loo yaqaan semi-presidential oo ah nidaamka ah inay doorasho shicib ku yimaadaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuba
madaxweynaha ugu horeeyay wuxuu dal xor ah xukunkiisa gacanta ku dhigay 8 July 1975. Magaciisuna wuxuu ahaa Aristides Briera, wuxuuna talada dalka hayay laga soo bilaabo 8 July 1975 ilaa 22 March 1919, waana muddo dhan 15 sano iyo 270 maalmood. Waxaana inta taariikhda ku xusan soo maray 4 madaxweyne. Waxaa maanta talada dalka hogaaminaya madaxweyne George Carlos Fonseca oo xukunka la wareegay 2016, ahaydna doorashadiisii labaad. Cape Verde siyaasad ahaan waxay ka tirsan tahay ururka Midowga Afrika, waana dal dimuqraadi ah. Wadamada xiriirka dhaqaale iyo siyaasadba ay saaxiib ka dhow ku yihiin waxaa ka mid ah Spain, Portugal, Mareykanka, Shiinaha, Senegal iyo Guinea Bissau oo ay aada saaxiib u yihiin. Magaca ay qaramada midoobay ka diwaan gashan tahay waa Jamhuuriyadda Cape Verde. Macnaha magucuna waa marinkii doogada ahaa ama marinkii cagaarka ahaa. Waxaaba markii hore la oran jiray marinkii Afrika, Cape of Africa. Calanka Cape Verde waa tiro midab ah oo si gudub oo toos ah oo dhexdana ku leh 10 xidigood oo dahabi ah oo ka turjumaya 10 jasiiradood ee waddanku ka kooban yahay. Midabada loo asteeyey calanka waa buluug, casaan, jaalle iyo cadaan. Dhaqaalaha qarnigii 19aad markii uu dhammaaday ganacsigii gediska dadka wuxuu dalku ku tallaabsaday horumar dhaqaale iyo ummado kale oo kala duwan oo yimid, waxayna Cape Verde kulmisay marinka ay maraan maraakiibta Yurub, Amerika, Afrika iyo caalamka kaleba. Maadaama uusan waddanku lahayn dalagyo wax soo saar oo aada u badan, waxay Cape Verde ku kobcisay dhaqaalaheeda dhanka maalgashiga shirkadaha shisheeyaha iyo dalxiiskaba. Wuxuuna dalkaasi noqday laga soo bilaabo bilowgii 1900-yadii mid ka mid ah wadamada ugu horreeya qaaradda Afrika siba kuwa ku dhaqma nidaamka dimuqraadiga ah. Dhaqaalaha waddanka Cape Verde waa 1.79 milyan oo dollar. Dadka reer Cape Verde dhaqaalaha qofkiiba ku aaday sanadkii 2019 wuxuu ahaa $3,693, wuxuuna ka sareeyey kii 2018 oo ahaa $3,254 halkii qofba. Marka loo eego qiimeynta dhaqaalaha dunida, Cape Verde waxay ku jirtaa booska 123aad. Dadka Cape Verde waxaa loo yaqaan Cape Verdiano. Waxaa kaloo lagu naanaysaa Sociedade Mestiça, waa eri Portugiis ah oo afka Ingiriisiga la macna ah mixed race people, af Soomaaligana la macna ah dadka iska dhalka ah. Haddaba sidee ku abuurtay bulshadan Cape Verde? Waa maadaama intii ka horreysay qarnigii 19aad ay jasiiradahan aan cidi ku noolayn daahfuridii iyo yagleelidii Portugiiska kadib, waxaa usoo shaqo tagay rag carbeed Portugiis iyo weliba Afrikada Galbeed, halkaasana kasoo jeeda bulshada ku dhaqan silsiladan Jazaairka ah ee la yidhaahdo Cape Verde. Waa goob nabdoon oo la isku halleyn karo, aad ayayna u yaryihiin dhacdooyinka dambi ee ka dhaca waddankaasi. Taasi waa tan sababtay in daafaha caalamka ay dalxiisayaashu isaga yimaadaan. Luuqadda sharciga ah ee shaqada iyo maamulka waddanku waa Portugiis, afka labaadna waa Cape Verdiano Crioli oo afkooda hooyo ah, asal ahaana kasoo jeeda dalka Guinea Bissau oo ay isku isir wadaagaan. Waana luuqad Afrikaan ah oo ay ku dhex dhafan tahay ereyo Portugiis ah, xornimadii kadibna noqday afka hooyo ama afka labaad. Dhaqanka dadka reer Cape Verde waxaa ka dhex ifaya dhaqamo kala duwan oo isku dhafan oo isugu jira Afrikada Galbeed, Carab iyo Portugiis, waxayna aada u ixtiraamaan folklore dance-ka ama ciyaaraha hidiya dhaqanka ah oo dhaqankooda qiimo weyn ka leh. Waxaana ka mid ah morna, funana iyo coladeria oo ka mid ah kuwa ugu nugul ama ay aada u jiboodaan marka ciyaarayaan. Cuntada dhaqanka ee Cape Verde waa kachuba. Kachuba waa cuntada waddaniga ah ee jasiiradaha Cape Verde, waxaana laga sameeyey digirta
qumbaha haruurka khudaarta iyo kalluunka ama hilibka waxa kala kaab verdianiska cunta dhaqameed u ah galleyda iyo digirta waxaan soo raacaa noocyada cuntada badda oo siyaabo kala duwan loo sameeyo sida qaalibka ah guud ahaan cimilada kaab verd waa hawo layd oo khafiif ah oo macaan maxaa yeelay waxaa ku xeeran badweynta atlantic laakiin jasiiradaha xigaa galbeedka afrika waxaa ka soo dhaca hanfi kulul oo ay sababayso saxaraha galbeed ee afrika dabaylaha ka imaanaya saxaraha galbeed ee qalalan watana ciidda iyo hanfida waxay sababaan waxyeelooyin gaar ahaan jasiiradaha dabaqyada dhaadheer leh ee saal bovista iyo mayo dalxiiska waxyaabaha ay caanka ku tahay quruxda iyo bilicda aanay eegmadooda ishu ka ajisahayn waxaa ka mid ah buuraha dhaadheer badaha iyo buuraha kala qoqoban ee jasiiradu waliba gaar u go-an tahay ee biyuhu ku wareegsan yihiin ee kala googo-an ee islamarkaana ku yaalla jasiiradda fogo buurahaasi oo loo magacaabo montfogo jasiiradda montfogona waxay dalka kaga aadan tahay dhanka koonfur galbeed ee jasiiradda cape verde indhuhu waxay jeclaadaan qurux inay u jeedaan dhiguhu waxay jeclaadaan janno loogu baaqaa nooluhu wuxuu jeclaadaa nafti halkay u jeeda adigu maxaad jeceshahay intaa waxaynu kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii mucjisooyinka meeraha dhulka iyo waxyaabaha dushiisa saaran oo aada hawada kala socoteen telefishinka som news t v anigoo ah injineer maxamed warsame kabe iyo dhanka farsamada oo ah injineer maxamuud salebaan iidle sida ayo nabadgelyo